كسو دوادا داوديال قيب كلوه كمدا برامجكي وايتوك وقيبتي صدحات يا فيصل محمد محمود او لوغا ورميا وايا ارغمدا يي وخا او سو جوغي دغالدي ادكا اديب خورنتي سوماليا فيصل وحين مريني يدو او ميلا قرار لسلمري يو اسوغو او الله نخرستي هوغاميهي نهر وا فكيريودي ان وحن كويدين لها حرق وافي انتو نولا امسو هقاميال عيدا ايوت سي توبرك. بسم الله الرحمن الرحيم اسرار تعاد ياد مهو سلام ياد قيشق عالها عدك بارق افريكا لما المجاهدين تي لما تينا ودعاينا الله ونحرستو انت النول لا الهي عسي يشرف اكور نولا ايو انت كور داو عانتين وحا لا الهي حوب وقرد ايو قوتك ay ka tagaan intii dhamaatay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo dhamaantii baahi naga siiyo inta ka badii Allah uu naxariistay Maxamed Haaji Muuse Haragwaafi rag badan buu tababaray waxyaabo badan buu tababaray qaar hoggaaminta iyo taliya ururnimada iyo ciidanka isku hayntiisa ayuu u tababaray qaarna hawlgallada uu tababaray xogaa markaan yar dul maro intii ragii uu hawlgallada u tababaray Allahu sallallahu calaahu maxamed Cabdi Maxamed Feer ninkii loo jiray Cabdi Maxamed Feer Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal Cabdullaahi Maxamed Fuqiire Cabdullaahi Daqare Baasha Garaabo Baasha Xaaj Jaamac Baasha Garaabo ninkii loo jiray Libaaxo اللهم صل على محمد انت علمك حسوسني رق بدن عبد حسن نين لو رجل عبد بن اسملس اب قال نك لو رجري رق فر بدن او دور يو سدن غاديا اي انا مك عبد الله علمي عبد الله علمي نك لو رجري حس تو توله يول يول اللهم صل على محمد سحر ديد قتي ان رق فر بدن عبد النور نين لو رجري ملتري ها لكن qorshihii isaga uu ka bartay rag badan oo noocaas intaan imi ka xasuusanay ayuu tababaray ragga kale aan ka dhicin ee taliya wararadaha waxaa ka mid ahaa golos waxaa ka mid ahaa allahumma salli ala maxamed yuusuf axmed xasan yuusuf kanache waxaa ka mid ahaa allahumma salli ala maxamed ninkii loo oran jiray boodle waxaa ka mid ahaa cagarraran waxaa ka mid ahaa Muuse Nuur Raande waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Shaaruba Qalaf rag fara badan oo noocaas ayna raggii number 1 ka ahaa Cali Cunan lin loo jiray kaba weyne rag fara badan oo noocaas cagararka afar tabaqaad rag badan oo noocaas taliya ururada Xasan Wiiriq yaa ragu taliya ururada u tababaray rag Muuse Faqash rag fara badan oo noocaas marka laakiin ragga sida khaaska ah ay isugu xidhnaayeen ee ka bartay ee markii dambe ku hawlgalay iyaguna anagana sii tababaray Cabdi Feer iyo Doolaal iyo Cabdullaahi Daqare iyo Libaaxe iyo rag badan oo noocaas ayay lambar u baasha garaabay iyo rag fara badan oo noocaas bay ahaayeen ragga ugu cadcad bay ahaayeen madaxdiin oo kale yaa deewaanan imika aad baa Cawil Morgan oo kale rag waanan imika xasaasusnayn laakiin inahaas ka xasuustaa rag lambar wana oo aan ka dhicin isaga oo uu ku aamino halka uu u diro Saciid Walaacaad oo kala ka mid ah taliya ururada rag u tababaray inta kale laakiin garbihiisa khaaska ah ayay ahaayeen Oreesh Gufuliye hadaanay la wada socon wayna qaybi la socotaa marka ragga noocaas bay ahaayeen oo kala aan kala dhicin yaa marka waxay ahaayeen niman iminka waxaan filayaa dolaal umbaab ka nool baa filay dolaal halla waxaan tirinayna maca taliya ururadi waxaan filayaa in dolaal uu ka nool yiba yaa me Muuse Nuur Raande waa nool haa taliya ururadi marka rag noocaas oo saraakiil xigeen oo ilaa dhowr boqol ah oo aan kornay ladii talaabay ka cawaantisan hawlaha badidooda iyagu iska wataba ayay haayeen oo noocaas halkan kana ragga ugu badna kuwaas ay ahaayeen maxaan ku idhaahdaa dalka badidiisa xorriyadda xarijoogtahay waxa ka hawl badnaa siday ragga isugu hayeen yaa
مربع تاكلين تلواي مربع راشين تلواي مربع رزاز تلواي حضرنا رقاس تعيد كانوا يلف دينه ويهينه مركا أنك ده خورنا الكهاي أما هرر شوقي أما تشيك تشيك شوقي حاجة أتمنى يسكف دي بقول كي وبقول أيه كه كجو عنا أو كجحق لها هل جنكا صل كنا يجا حري أوكي وحد يجور أنت هرجو فوارد أنت الله ونحرسته كذب والله كلا قاد قاد سيف يعني بعشرين دقال عبد العزيز علي بره مر كلا عكو كرامته وبلن بار كدا عين بالخبر أنت هرجو في مركي وردن تي دقال هذا وحود حيو جودا جلكي جودا جلكي جودا لسوق عليه ومركي وردن تي كذب واتي دولدو إهشيين سوامالية إيتوبيا مركا واتي لقى عن صديق جودا لقاله مركا قليه أنا وحق برع قليبا إنه هاي مركي دم ببرع هرجي سنة لسوق عليه عدد إيوه أب هلكن تبي سنة لقالي كذب واتي وضع كذب لا ينقص أسعاره مركا دقال كا مش على يرقو الحرير يجيدة حلية ذا دمو وحابي هاي دبا نين تقبل ويسي مركا وحاي هاي تقال آد إياد وقرار بها مركا جيدة مركي عيدا كي مش على يرحب رعق علي ورطا وحاكا آساس مي تدبو قوتو تدبو ذا قوتو لابا وحاي نغدن بورتا وقال هذا يلحد بي صدح نوح النغذين انت مرعي يودوين يجيدا كتوسا وكواد يلابات يستيداد بها لابنا سقالات نوحة هيد عيرقاب يسناك تدواد نميلها لنين محاكو دا قرادك يجيدا تدواد قوتو اياك اساس مي محاكو دا عيدا كي برعو يا احمد مري مركا هو قامني مركا دقال كان وهو ها جيدن دخس ديداد iyo labaad iyo koobaad ay deganaayeen jiidi koobaad deganayd ayu dagaalka gobol xariir ka dhacay marka aaga waxa joogay marka qaybta waxa joogay maxamed kaahin ba halka joogay dabadeed dagaal ka horreeyo badan oo gubur libaax iyo jiida ka dhacay cali saahid iyo baasha maxan ku jiraa dhulka aad uga dhacay ku soo qaaday laakiin kaas ku ugu awood badnaa hal dagaal oo ka dambeeyay oo ugu dambeeyay maxaan ku dhahday isagana inuu ka soo sheekeyn doono ayuun ba ka wud badnaa marka wuxuu soo kaxaystay macaariyashiisi maca madaficiisi maca wuxuu soo kaxaystay dabeedna koobaad ee halka la isku qabsaday ma sideedadna waa ugu tagtay marka saddex xashi markii la istilay labaadna waa ugu tagtay saddex xashi markii aanu istilaynay ee ayna soo wadeenu oo markaa day awood naga tan badan ayaa maamulkii wax laga bedelay waanu yaabarnay baa halkaan nasiye aanu ku sii dhawniiba ayaa Xuseen Dheere iyo ninkii Carab Ducaale ayaa yimi ha Carab Dheere Carab Ducaale ninkii loodan jiray Carab Dheere bala ha iyo ninkii la yiraahdo Xuseen Dheere iyo Xuseen ha Carab iyo Xuseen ha Carab iyo Xuseen Dheere ayaa yimi Xuseen Dheere la idin keenay ha Xuseen Dheere aan loo keenay حسين بعد قال كله وريجي. صبح وير ركب عن قاتني مالن ثا وانسكوبر بره. وانسكوبر بره. مركا فك بدن ودوري لاتن إنه مركا هروي دنتين. قارنا وابا لقبتي وين. أنا قام يدو وابا لقبتي. إنه استيسي ده إنه مكحتاني نقبتي أنا. أي سود ده إنه مكوه هالكن شوغو يرو ليلا إن. جيل شريره جيل شريره. ويه مركا إيه عبد العزيز با قبطي عبد العزيز با قبطي ويه قرشو كو حبو كو قبطي ويه طب هذا عبد العزيز لفتي سالوغي ويه عبد العزيز لفتي سالوغي ويه تيادنا قوري بو كا قادي كار هلكن جوغا ايو لا دحا قوري شوخي شوخي بسدا او ردي تما شوخ وا كار واخ قادي سيلا دي رويد سو لو غويين بلا هذا داو تشا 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 داو و اسكا دول دو شاو ويه و خا سي ادي ريدي سو ديبن ويد سو لو غوي هي imkan horada iska tagay oo iska sii daayay waye marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal khatar ah laakiin taliska markii la isku bedbedelay sidee wax loo kala bedelay wax la kala bedelay ha ay Xuseen Dheere iyo Carab Ducaale meeshii la wareegeen ha labada maalmood baanu ninki iska celinay waye waanu dib u eerinay waye tabeedna khasaare badan ba gaaro dib u xarooday waye
marka een dagaalkaas ka soo ha waxa jirtay dagaal kale oo Cabdiciis ah ku kulanteen isna ciidda oo dhawayna ka sarreeyay si fiican balse gan ka war een waa jirtay dagaalkaas horta in badan oo ay soo wareereen qiyaastii taqriiban habeen dhawayd baan qorqorayay ilaa 20 dagaal bay nagu soo qaaday waay anana ilaa dhowr iyo 20 intii aan ka xasuusto way ayaan ku qaadnay laakiin kaas uu ka tilmaanaa marka 90ga ayuu wuxuu sameeyay naqshadii jabhada ayuu Cabdiciis xaday marka wuxuu qorsheeyay in maalinba 100 gaar uu meel ku weeraro sidii jabhada u miday jirtay ciidan ayuu u soo miday taana wuxuu ugu horeeyay sayl ciye xeebta Xasan Yuunus iyo jirif iyo ciidanka ay haysteen ayuu ka bilaabay marka ciidanka khasaare badan ba gaaro inaba meel badu yaacdo ka bacdi uu soo noqday buruc uu yimi buruc markuu yimi ayaa dagaalka labaad uu soo qaadayaana waa ka marka anagana qoladeed mas'uuliyiinta ahayd ee labaad marka labaad iyo sideedaad meel baan isugu keenay koobaadna dhilacayn uga haysaa een qoladeed hore marka jabhada ahayd ee meeshii joogtay waa la bedbedelay nima saraakiil oo fara badan oo ka yimi xagga ka soo goostay ayaa ciidda loo dhiibay marka annana xariyahan joognaa tabeedna marka ood weyna raashinka iyo lacagta ayaa u imanayaan waxaan ugu gel jiray dhexda amush baan ugu gel jiray mar aan laba gaari ka gubnay iyo mar aan gaari tiyaama ka qabsanay iyo adigu may nabad may naga nabad qabtagi jirin teedna qorshihii ba maalintii dambe ku soo beegmay bisha dhamaadkeedii tabeedna maalin maalmaha kamida anagoo ka tagnay qoryooda boodli joogna gaadhna laga soo daba diray qoladii cusbeedna markaa meeshii ay haysato teedna waxa la yidhi nimankii rakaalka laga qabtay bari waxa uu imanaya raashinkii marka halkii aanu qorshaha yara fudud ku geli jirin ayaa waxa qorsheeyay nimankii in ciidankii meeshii joogay sideedaad iyo labaad bay inay dhaqaaqaan oo nimankii loo galo halkaa adigu yar wada hadalay qorshihii suuroobi waa adigu goor subax salaad hore ayaanu dhaqaaqnay waan guurnay ba dhowr iyo toban gaadhi oo tignikaa baan wadanaa jamacaadka horeyood baan ku dhaqaaqnay meesha jamacaadka la yidhaah markaanu marayno ayaan roob u galay markaa jamacaadkaanu dhaaf weyn ayaguna subaxa ayaa soo guuray ka soo baxeen waaba weerarsho boqol gaadhi buu wataa wuxuu ka soo baxay burco isaguna markuu marayo duurka meesha la yidhaah ee kala dhax xagga soo xigta cigbilcilana xaggaa ka xigta iyo bahal rooba u soo galay isaguna halkii buu degay rakaalkii baanu jabacaadka dhisanay waxaanu ogaanay sida inuu halkaa degan yahay qaybtii ood weyna ka soo bixi jirtayna seetaa xidhay oo iyo ceel xumay degan yihiin ba markaa waxa weeyaan iyagu waa laba qaybood waa laba qaybood isku hor imanaya ayaa isku hor imanaya oo si aan halkan aan ugu geli jiray loo gelin ayay qoladan heegan ugu jiraan inuu soo taabto dunida inuu soo kaabto dabeedna ay bariis isu noqdaa sijiida dabadeedna jamacaadkii markay ahayd goor duhurkiya ayaanu fadhinay meesha dee la isla salcaamay ayaa jiid yar ka haystay oo dabeedna galbeed oo kale ayaanu u qarta jeexnay meesha la yidhaah bal shiiq markaan ku dhownay ayaan waqooyi u noqono roobkii baan ka baxnay markaa ceeg bilcile bilaa roob buu ahaa oo wuu kala goonaa roobku qaybna xagga oodweyne u goonayd iyo seeto qaybna xagga dhima soo goonayd adigu calaaya kulli xaal halkii baan ceeg bilcilaan tagnay dhirtii waaweynee goobabka ahayda dooxa ayaan qaadhigii hoos dhiganay goobabkii baan fuulay in yar haddaan joognay ayay soo dhaqaaqeen oo dee maalintii cadceeddii markii dhulka ay ku yar dhacday haa waa ban teendana uu geedkii ku taagan baan banka yaagnay mise bankuba wada cadaan waa wada baabuur ruuxani waa maxay waxaynu hore u aragnayba oo dhulka niman jirayba maaha adigu markaa waanu aragnay in qorshihii qorshihii uu ka bedelan yahay dabadeedna magaalada xaggaa waqooyi ka yar maraan gaadhi baan xaggaa uga dhaqaajinay meel yaro kayna baan gashanay waxaanu go'aansanay nimankaas markuu badhna dhaafo badhna dambeeyo inaanu xabad jiiba ku ridno dabeedna aanu ka carar
كانت بانو قلي قياس دي مركي صدن بابورنا رافه ايان حبد دي كور ريدي هذا مركي تشيب كانت تشيب كانت مركي ريدي كاها طبعنا وان لووهي قاريكي ان كور ريدي وقود رافه قاريكي كلاكو حيكي اي هرتي ساكو دعضو قاريكو وقلب مركي استيان مركي دبار حكالك كهيلي دونو سديد ما كورو تلوريه تغنو يكو دعوامي حبد دي مركي غوري استيدا افكي سوغا بحضي ايا وان ديار سنين إن مرك حبض قرقة أفكس كاب حضا قرقة مرك يبقال خلاه حلو طبعا أنا أراد أنت هالو عربي كهربا اللي واحد مسوي كهربا طبعا ده أنا مرك يبقى وحاي الدب هي إن هو فرق هنا كأنت بوع ساعته هذا هو حريرة هاي نغية عنو النيرية دي إن طور مرك النيرية أيام ده كفك هنا وين نجح هذا كل دي أدوينة حقيقة كل دي أدوينة وين هرجويس way oo halkaas ay ta dabadeed inta ka soo talaabeen bay bal yar la yiraahaa ina wal wal ha hortiisii sidaan ka gooyay haye dabeedna waan ka horeynaa waan dhaafnaa ha deen halkii istaageen waxaanu ugu soo horreeyeenayno waan sidii baan kaga baxnay qoladeed markaa rakaalkii ayuun bay ku baraarugeen qoladii masuuliyiinta ahayd iyo waan maxay sanqad dhabaysay iyo deen wax la yiraahdo Faisal baa ka haystay gaari jiibaha tii waxa ka tagay way yaabe way markaa waan soconay barti baan ugu tagay way aan ku dhigay nimanka ina dhaafay way nimankana nimanka raashiniyo lacag waday maba ahe way qorshe ayna horo u arag bay nimankaas u socdaa waana gaadiid inta leh way marka taayiga abno sheegay Cabdi Axiisna meesho maray isagaa hadlay way tabadeed asarkii gaabnaada gaadiidki ha ayay leeyahay taba goriyo deen aan ku noqono markii la dhaqaaqay baan saddex gaari la noqonay hadana tabeedna burcaan qabanay aniga iyo maxamuud salax ninka la yiraahdo iyo waan badnayn stabti burco ayaan habeenkii soo arbishin way iska soo fiid gudna aroori baan iska soo mar adu goor 12-nadii ayaan koray wadnin marka ciidankii halkii isagoo deemaanta oo dhan buuqatanaayo halkii raashin lagu karsaday oo wax dee iska gataati dhacay iyo dadna intii aanu maqnayn ay qoladii saraakiish ahayd waxay helay warbixintii Cabdi Axiis oo weyn jooga oo ka hadlaya oo meel walba heegan gelinaya oo marka qorshihii aanu uga waranay iyo hadalkiisii ayay isqaabilay markii aan soo galay aan cashay runay baa meel iska jeebsado jaamacad cilmi Allah ilaahay naxariistana ka waraabiyo rag badan baa joogay deeq baa joogay maxamed abd liiban baa joogay waxa joogay Yusuf ninkii maantii dhaweeyd intee inay raahay yare waxa joogay Farax ninkii loodan jiray waxa joogay Maxamed Cabdi Liiban waxa joogay Cabdi Cabdullaah ninkii loodan jiray oo Samarona reer awdalaha guutada 8-aad la yiraahdo haystay dadka qaar baa malaas jiray saaqumba ayaa baasho waday Colonel Booha weeyay rag badan baa joogay talaad waxa la yiri warneek deewu soo baxay jaamacad cilmiga rakaalka xagaas uu ka qabtay teedna waa la tashado wax la nimanka weyn soo weerarayaan meel bay weeraray marka ma sheegayaan meesha weerarayaan laakiin heeganka uu wada galiyo ciidamada iyo ood weynaan wal bariyaha bay iman waligi bay iman imaadkiisa saa lagu adigu way yareena way toosiyeeno jaamacad cilmiga iyo Yusuf kala hayeeyay bay toosiyeen teedna waxa la yiri meeshan ood weyn cid kaagama aqoon roone saanta koor adigu saddexdii wax la ah ayaan dhaqaaqnay saddex gaadhan kaastay geeldidiska markaan marayno geeldidiska ayaan ku wari halkan inoo dhiga barkad yar baa waxa yeeshay kulli bari waa inoo dagaale nin walowba gaadhi walowba waxaad barito cuni lahayd daqiiq bay baabuur sidataa kimistii dubta halkii baa kimistii lagu dubtay shaahina waa karsadeen salaadii subax baan tukanay markii shaahi noob islaaday salaadii subaxna aan tukanay baan dhaqaaqnay xaqii ood weyn u dhaqaaqnay habaas weyn meel yar oo tuulo yar oo leeyda markaan marayna wadaad soo baxay taydna waxaan ku wadi bartan inuu baabuurta dhiganayna dhinaca uga baxaan ood weynaba halkan inuu ka arkayna markaan ugu jahay u baxayaan de ma ogin waa falaar dheer ka loo galay inuu roobo filo tabadeed in yar hadan joognay kasoo dhaqaaqayno udweyn waya wada xagga hawdu soo baxdo xagga ay ku soo toosan beerta soo marto beeyada inta beeyada soo marto beerta soo gasho
dadna markiiba uuradoodi ayaan aragnay way la sagaashan gaade madaficiid bay jiidayaan bm ki ba maraya ee waxa maraya maxaan ku jiraahdaa kaar xambaarki ila weeshashki bay wataan ila booyadihi oo gaariga wax ka noqda ama kay qabsadaan in weeshkaas ku qabtaan oo dadna ka xambaar gaariga saartaan aan waxba ka tagin waxba ka tagin wuxuu wataa ilaa 20 gaari oo yaryar oo fudud ayaa ku jira oo staffkiisa gaarka ahaa dabadeed markii aan aragnay inay soo dhaqaaqeen ayaan nin curi loodhan jiray cabdicali loodhan jiray jiib wada ayaanu yeedhay waxaan ku dhahay cabdi waad aragtaa waa kuwan nimanka soo dhaqaaqay hawdna way soo dhaqaaqeen maanta inagu inagay nagu muqaabilan yihin markaa waxaad yeeshaa anagu bal waanu sugaynaa halkay soo maraan waanu ka warhaynaynaa adigu iminka bax ciidankii ku noqo ciidankii hala diyaar gareeyo taliskii haradana gaadiidka waaweyn iminka joogaha loo diro oo isagana hala diyaariyo cursidii buu ku tegey kula dardaarbay intaad dhexda sii socoto haddii aada wax noqoto gaadhigu wax noqdo xabad jiiba noo soo rida si aan idiin soo baadi doono dee aanu idinka daba nimaadno dee nimanka halkaasay mareen beeratay soo maray galool howlay mareen bali dalab meel la yidhaah oo habaasweyn galbeed kala gudboon markay marayaan ayaanu anana ka dhaqaaqnay habaasweyn dabeedna xaggoodii baan u dhaqaaqnay garagarada meesha la yidhaaho oo bannaan ayay u baxeen anana booq oo garagarada xaggan bariga ka raacano dhex raacno kayna waanu tirino markaanu dhowr iyo 80 marayna weliba qeyba naga dambeeya gaadhe ayaanu haddaba nimanka qurac kudle aanu uga horreyn inaysu taagno qurac kudleaanu u galay dabeedna staffkii 20-yadii baabuure yaryara ayaa noo soo galay halkii baan waxoogaa ku ridnay dabeedna dibba u yaaceen dabeedna waxaan haddaba aan qoryood dee nimankii laba kuwane aan ka gaadhno qoryood baan tagnay qoladii taliskii baan markiiba ugu tagnay meesha oo dhowr iyo malaa 20-yo sarkaal baa jooga jaamacad cilmi markaa laakiin wuu noqday waan u warrabay waxaan ku ihi warnime waxaa soo socda mawjad nimankana meel bay geed ku yihiin wiishash bay wataan kaar xambaaradii bay wataan dee ninkaas wuu soo diyaar garoobay nin maanta halkan aynu ku waabin karaynana difaacan weyn ugu ogyaho wuu soo barta qura ee uu soo weeraray waa halkan ku waabi kari mayna halkan baabuurta waaweynoo dhowr gaadhi waaweynoo saadku noo saara iminka horta dira haradii u dira tala bixi bay igu yidhahay markaa baabuurta hala dira baan ku yidhi haradii gubata xilaa loo diro qurigii madfacaha iyo rasaas wuxuu inoo taalay iyo gaadhigii t m ka iyo mashiin weyn afar taayir lahaa alxanka waxaaha laga qura barta iminka yaallaana lagu ogi jaha kalaha loo qaado inaguna magaaladan aan miinayno oon miino gelino dabeedna bar halkan ay nagu ogyihiin qoryood baan ka tagno qooyaan dabamar nimankaasi markay soo galaan magaalada ee distinka dee difaac bay usoo kala weerar bay usoo kala baxayaan intay nagu ogyihiin nimankaa marka distinku ka lumayna waayaan magaaladay bililiqaysanayaan oo miinadaasina wuxuun bay kala kacaysa marka aynu ogaano inay miinadaasi la kacday difaaciyeenii wada galeen aan dhabarka kaga dhufano oo nimankaa xagga dambada aynu kaga nimaadno haddii kale toosba aanu socono oodweyne maanta waa cidleh oodweyne baan gallo si ay nimankaas dib ugu soo noqdaan adugu dhowrin baa kacay deedna waxaa layihi miinagoo intaasoo nin oo intaasoo tekhnikaa wadana ismucaashiiska jabadu maanta ismucaashiiso had iyo jeer way jabi jirta wax badan baan uga soo joogay ma inagoo intaasoo maanta halkaa joogna iyaynu ayaad leedahay qoryoodaan ka tagno hararkaasaynu waayey baan ku ihi allahu naxariistay ninkaa cabdi cabdillaahi la odhan jiray ee 8-daad markaa haystay baa yidhi waryaadhehe ninkan xalay baynu guuro gelinay sahan tag baynu wuu sahan tegay waxbuu soo arkay maxaynu u diraynay haddaynaan taladiisa qaadanayna adigu waa nalaga xoog ranaaday waaye bahashadii bay ku bilaabanta saddex raac horta markii khilaafkii ayaan ciidankii dhex araray oo dee in badanna ciidanka mas-uul baan ka ahaa laakiin markaa xilmanhay deedna waxaan ku yihi war haddii balaaba layna kiciyo
نم قرو هود هود نبم بان نجح جا أو بنك يراي طلعت بان نجح جا باري حتى نوك على نوين ده بقولي أنا ثلاث سكيب أنا قبلي عيدا كي وحن نوك هذا الشيء يعني إن قوي لب حد الله يعني قبل كي ما دي اللي هو يدار ها قوي جاس من قلبي هذا خلنا من نجقي ما ها إن قوي أو أيا أنا أبحنا ونبقى حسيت إن طبق استراحان طبق كلا تهلك هاي دافنا قوي سولان خلنا إلهي لكن ما قدرين مرك أول نقوم بالعبان ونقوم بالعبان ترساستي صدح راع يانو كعد صدح كعدنا مركي بمشي كوبتين كويني أو أيقة يك ها وي. صدح ذا راع مركي يانو كعدنا أيا شو عيدا كرم مري هي. وحق بورلي بمرك هركو سي سعودي أيا دوا إسكارسين أي كوض هذا يان به يستي أيا هود نقص وقلاي waa garanay yaa noqon ciidag xagga u xigno nimanka sii wadna ayuu midii nagu yiri waari ah koobad ba soo gurmatay oo de bankii buu kaarkay gaadiidka faraha badalna soo socday waaye ama saar war koobad mana durbay inay soo gaadhin inaga hubsada saan u murmayni ayuu baba kala baxayno afar beebeba ku dhex jira waaye markaas aan ogaanay inay ayagii yihiin waaye marka waa raacan dagaalamin ba waaye tabeena hawd bay naga yimaade way marka walays way tabeena gaadi suuyo ho allah yarham saciid guuleed waday bay taayir xabad kaga dhacday waan tagi saciid oo bax baan ku leey parina hawd hawd duu ku naga yimaade par hawd xad qoyu bax oo xirka gniye iyo meesha aan isla galan imanka way shaw ciidanka markii markaasana la kaciyo ciidanka igi la kaciyo way tabadeedna boox xirki weynaaye ee qabanay bari qabanay iyo la qabtayba way ma saciid kaan ku wuu qoyuba ha ciidankii waxa uu yaacay uu baarko uu raac way laba gaadi ba meesha aan ku soo hadna way gaadi se ka usaraayo allah yarham xasan jeeb la rida ka aha iyo jeeb kana aan uga rida ka aha way waan la meereysan xilkii magaalada iyo ceelasha dhaxdoodii intii shoo intana aan anagu la meereysanayno xaqaana way naga dhaafeen xaggaana way naga dhaaseen oo ciidankayga bay daba galeen ba way oo xid weyno halkaas bay yaa la isla wuxuu baan maqlaa rasaas xagaa ka sii dhacaysa kuwana marna waa noo yariyeenayna marna way soo yariyeenayna way imisa tii markaa idinku waxaan nahay horta gaariga jiibka waxaan ku saareen shan way darawalka ma wayaa darawalka ma darawalka shan baan nahay way aniga iyo laba inoo midna qori bi kheema stefen tariga aha aanu markii la kacay joog iyo qorib arbeedhe istiyo gaariga ku qoraa iyo cabeeyihii iyo darawalka shantaasana ne ina yaro isna allah yarhamay allah garatin shinni yaro loo oran jiro dhaqtara ayaa isna lixdan gaariga marna waan uga degayna oo efen tari baan shantayada inuu noqonayna darawalka mooyaan markay nagu soo kadiyaan aanu gaaritin ka aragnana qorigaan soo kala jeedinayna ku rideen dabadeed san labadeedi gaadi isaga barbar dagaalanayna ee qoladiisa ka ugu nafta u yaabta way naga siibteen way taa dhaw way dhax araleeno gaari waan weyne way marka ceelasha qoriyoodu ceelal bay leedahay halka ceelashi dhaxdood ayaan ku meereysarin aan kula meereysarin ee dhaxdi yar xagga bari ka xiga ayaan ku laar xirka hore bal noo istaade waa kuwan dabada inaga wada xagga noo naga xiga xagga xirki baan qalla tirna gaariga baan meel madax soo galno af shantayadii baa kasoo degnay show kuwan aan xaggan kaga nimooyeen qayb kale xagga uu qooyo xirkii kasoo gashay dabadeedna annagoo safka laadhana shantayadii ayman ayayna arkeen show dhulkuna waa doogo waana ay yaro ayayna arkeeno aygiba beerka noo dhiga intana in leeg ayuu mid qoriga qabto way yadna waan istuuro oo maalinta halkaa lugta taasi u dhacday boqon ka waan dhacay xaggaas aan isu tuuray way nimankii baa dabka saaray way horta intii baan la kacnay afarta shantayadi way dabadeedna waan ugu soo kadiyeen haddana deedna ma saan kuulo war macquul maaha gaadhiga baan mutay horyaale nimanka waa kuwan oo daweyna wadaan ana dhaawac baana ina saara way markaa xidhka xaggaa waxa ka xigta ka yar xiga bannaan way meel yaroo buuraho halkaa goryood ka xigta ayaan markaan xidhka ka soo baxnay iyo maamul soo baxnay mise waaba saf ballaadhan way sii socdaan kebgoodba sida hiish
أي وروح حاسوا محمد وارجينا كين ما والله هو أيجي سان عمر مينا نوح الأرق من بوي ذا إيو لاور قاريو أي لي ينص يصعد حقا نوح هو صعد ده وعي طب هذا سان هذا اللي نام الأرق من مقالد عيك هو جبنيس وعي ونعيك بقى الله استمر يا ها طلع بعضه حنو يلا إذا كان ما روب حنا أنا كان مركا ما روب حنا وعي سيكو هو كده حبودي intaana kooni meesh soo gaadhay buu ka dhaxbooday way eriyade hadaa aan dibu noqono wayna daba socdaa hadaa aan hawdu noqono wayna ga maraya tabeedna kuwan nasi hor socdaa waa ragii daalay fintariga haayo camuuda ka badan wariyaha kuwan tignikay wataa kuwa xagga hawd maraya aan tignikay wataa kuwa fintariga yeen isku biimayna quriyaa inuu bixiya waxaan yeelayna inta nimanka banaanka ma soo baxna nimankaas markayna arkaan qoriyaha intaagin qoriyaha intaagin si ay ino moodaan kaad la soo qabsaday intaynu ku dhawaanayno adigu sidii baan u yeelay nimba rasaas tuu riday rag uu kala feejigiyo ugu yar sokeeyay dadna qoriyaha aan saamay u naga daayay amarka ilaahay kaadguna waxa ku xiran calankii asalamto calan weyna oo sabab badan ayaa ku xiran deena markay arkeen ayay nimanka dhowr meeloonta ku ururaan baa ciyaar qabsade oo rag de faraxsan oo gaadhi la soo qabsaday oo arkay gaadhi wajiib wajiib gaadhi Toyota bu saaray macaf wajiib yar aad u wajiib ahaayo ilaahay sidayn burcooga marka ay dhayrki lagu qabtay ilaa maalinta dagaalku dhamaaday gaadhiga waxba naga noqon buu nin aad aan ugu kalsoonayn axmed taqal shulaac loodan jiray Allah u naxariisto uu wade tabeenna nimankii waa naafka soo saaray markaanu qiyaastii in yar soo jir 200 meelaha ayaa ku ugu soo koyeyna dareemayno mid baa rasaas ridii la dhowr baa rasaas ridii tabadeedna tab kaan saar waan huwiinay gaadhigina ismiirkii ugu kululaa ayuu geliyay meesha hiil iyo jilab iyo waxbay leedahay ilaahay amarkii ilaahun baa noo duban noogu dhuftayo beer kuma istaaw dhigeeno walaayo go chief chiefan sa qaar uga dhaxbood tabeedna halkii aan lahaa ciidanka markii hore kula ballamay aan u baxno halkii baan u baxay abaa in yar markaan soconaa oo ka dhaxbaxno oo xagga ciidanka waxa xigta waayay yanagii horno way bixin horno ma bixin anaga wax ka horeeyay waayay geed baan istaagnay qurca saan ku war mid oo fuulo midna waxaan ku dhii soo diir geedka qurca meedhaha iga soo diir waayay way wuxuu dhayn meedhaha way wuxuu dhayn adigu calaaya kulli xaal nimankii way daba galeen nimankii gaadhigii suugahay taayirka ma jiray harada meel ka sokaysa ayay ku qabteen labadii darawal mid baa dhintay ay halkaa ku dileen in loodan jiray caalama dhame Saciid Gooleedna tirqi iyo ridihii iyo tirqi iyo tubaas bay ku baxsadeen jiibna way qabteen markaa midkiinba meel bay ka rideen midkaayaba meel bay ka rideen laakiin intii kale isku duubni bay ku baxday oo meeshaas umay afka saareen oo dabada laga kaxeeyay dabada laga kaxeeyayba waxa horo u qabsatay macatariskiina bay qabsatay macatalis haradii baa la isla galay haye haradii in yar markan joognay haradina gubad walaal wax waa gubay marka magaalooyinka way gubayaan way gubayaan marka tagmaayaan macquriyood ceeg harada intaba way gubay waaye tabeedna qorgii madfacaha ood weynu yaala waa laga yaabaa imka inaad tagto mar uun ood weyni ood weynu yaala oo markay soo qaatay waan furfurteen oo iyo gaadhigii jiidaha oo tii ama hoo xumaaday iyo maxaan ku dhahdaa mashiin afar taayir lahaayo baabuurta lagu alxam jiray iyo wixii rasaasta la wixii gubeen weyn wixii kale way soo qaatay haddana qasaarahana gaaray 7 nin baa dhintay dhowr iyo 10 dhaawac baan ku ahaa waa soo noqday oo duwini ay ku soo noqdeen marka Cali Faarax baan isku rusano anigu maantii layban qaadin habeenkii Cali Faarax baan u heenay Allaah yarhamay aadan saleeba marka koobaad ka yimi ay subax noo yimi boor leeban isugu nime deedna wuxuu yiri warday wuxuu shalay inuu dhacay meel kale kaga soo waaqsan mayne aadan saleebanan aad u firfircoon baa ay waxaanu galeynaa burco koobaadna waxaan kaga yimi meesha la yiraahdo waraabeeyay diyaar garooba
مركان أنا قاعدي أدي كي باي برا روي قاضي لها يلي دياري أنا قبرتي بود لي تاك تاكن أيها من أرجعنا يبغى قريبا مريا مد هذا الشيء روح عصب مسي سوابا سيجرنا هو أيجي شو كوبا بخصوصه ونحن نقصيز براندي براني أيو كلا دكت مركان سلابان بودوني سلابان بودوني هذا سلابان بودوني إذا كيس فوا ما إنه ما تكوبا ده كتبي وعي والله أخي هذا سلابان مركان كا لبا قارو يسي ثقينا كيو وثي قارو بروح ساري بوثي بروح أخي قارو ياي تبوي دخاس بير هذا واحد عاي ما كرنا يو هذا سلابان أنتو صامقنا هي عيدا كمياش الجهر طب يدنا نصيب تري هذا سلابان سيدو كلان يدي أوبر برور ده يي هي شو كوح كوح دي بابور تيرر ودتي استافي عبد العزيز يو هي بابور تفضلي هي ورا بيجي سيد دكتيبه هذا نفكم بوق قلبي طب يدنا تعشيرة على السهر هذا انت كعم بيك عن عضي إنك يقول الله عربي قاعد يقودي هذا هو هذا هو خاصه مال تاش هذا هو مسيح تغيره كوره هذا مال تا هو كريري هو صار نقدة ما كاو أصل دور كده هذا عندي بسوي غوره أي كده قلا ده يدي أي أوقش وشيت قوي أوقع قلة مال تا راه سديدا دي الله هذا حكر دنتهي سديدني هو كم دي هاي تليه بوته ده عبد عبد الله هنا كيلورين شريعة كلها وارهير أوضع من أبو عشاي ببوها هلقا أيها ندوري الله باتن أيها كقد انتهي صدح قاعدنا والغي قبي قبل كاي سقود عاي أدوك هبيه كمركي لك لتغي هبيه كيو قورا كلا سلاتي هوري أيها عبد العزيز قوري سيدي بو برعاكو كلا اسمو تاقين وصابحي وحجيمي هلقيسا أوريشن كي أفراد وكي بالقبل له خبص بالقبل له وثالث كي ومع عبد الرحمن تورشوا إلا إلى عد إلا وحب وكي سوقات مركا قرشة حاسب وقتي دي ودم بيجي أيو قرشة هي شوفة دكتور دجال قال يشتر فكرة أيو سمي مركا سال الله في كرول إيش دليل ما أنت مالا إنه شوقنا ما شرتي أينو توين إنه دقاشنا تقال كي دنبيه هو تقالو قبتي بربرا لقب بلاب صح وده قرشي يسي كي لامت كهوم بالك يعني وين بربرا كبلونا بال مركز سيدا سوا عين ايا ينو قدي هي قصو قلي وينو وده كي قبسنين وقرشي وده كي قبسنين إلا كانن عيدين بالقبل يما بالقبل لا لقدره مركي إلا تلس كاب بالقبل لا سعودي وحكر دالتين ينو إننا اسمي دامنو وعيدين حمر لودرو نانا إلا بربرة دكدي هاي نسكو ميدا منه مركا كاسنا كاسوها وشن نوعاس أيوها تاوضيها ما أنتو حين مركا كوها كينينا قيبتي سدحاد إدقال لدي قرارا جبهدي خبايسني دي أزنم وقبصدين قبلة دي سوماري لان أما سار الله يقانو قبلة دي بقوي وحن دكتك الناس دا إينا بدقليو يا قيبها تنبي وما أتصنطي فايسال